golaha laburada Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ba ku sugnaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sanaag iyo sidoo kale ururada nabadda dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hal abuurkan ayaa ujeeddada safarkoodu tahay sidii xal nabadeed loo kala dhex dhigi lahaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay degmada Celefoyn. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo sheegay in abwaanadani u socdaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada gobolka, loona baahan yahay in la soo dhaweeyo ciid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Inaga soo booqday Hargeysa, canaanayna canaananayaan bay noola soconoo dadkii bal waxba maqlin waaye reer Ciirgabo iyo reer Sanaag oo dhammeeye wadba dadkan wuxuu soo sheegnaa lay noola socdaa, waxay u socdaan horta inay xoog helaan nabadgelyo daradan iyo waxaan soo noqnoqonaya iyo balaadan meesha ka jirta inay xog ka helaan. Waxay noo wadaan inay bal suugaan inoogu sheegaan dhibaatadeenna haysato waa abwaanintii dalka. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mid ka mid ah hal abuurada Somaliland oo ka warbixiyay ujeeddada safarkooda. Iyadoo lagu jiro bil Rabadaan, waxaanu magaalooyinkan deganayn iyo guryahan deganayn u fadhii kari weyne oon uga nimid waa dhiigga ka daadanaya ceel afweyn iyo dadkiina halkaas ku madhanaya. Taasaan u fadhii kari weyne oo aanu u nimid ciidinimay soo direen, dowladinimay soo direen, damiirkaygana soo diray, annaga kharashkayga iska soo bixinay halkan markaa nimid, annaga kharashkayga ku degnay hoteeladeeda iska debarnay, annaga is soo xilqaanay. Waxaanu sunida arxa noqda oo dadkiina tusa inaad la dareentihiin oo la damqanaysaanoo xabadda ceel afweyn ka dhacaysa adigoo Hargeysa burciyo boorma joogaad ka sii xa. Intaasi kadibna markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxay abwaanadani ay si wada jira saxaafadda ugula hadleen barxadda hore oo Hotel Cadami, iyagoo halkaasi baqnabadeed uga diray labada beelood ee dirirtu ku dhex martay degmada ceel afweyn. Kaad waaye joogtay mar baad weysa jaraysaa waqaa weerar joogiyo qabiil weysu wadataay weelkiisa kii dilay hadduu naab la waalaysto weerasa hujuumiyo dhur waaweyda baa cunee waxaa lagu warmayaa halkuu dhigay walaalkii filkiin hayso wiiqina rag ba waa adidin yil. Anigu waxaan nahay koox halabuur ah oo reer Soomaaliland ah, isla markaana ka damqaday damiirkoodu diiday inay Hargeysa iska fadhiyaan iyadoo oo mushkiladaasi ay taalo qayb dalka ka mid ah. Arrinkaas oo kusoo noqnoqday dalka, waxaanu istusnay inanka ceel afweyn iyo inanka fadhigaab iyo inanka sii gacsi joogay bilaa iskuulkii iyo qoriga isku dilaya inta ay colaadaasi jirto inaan Hargeysana kubad lagu ciyaaraynin, inana aanu iskuul dhiganin. Haddii arrina dhammaan weydo, waxaa la idhaahmo waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheer. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa maqlaseen shaqaaqo ku saabsan ceel afweyn oo ay isdilayaan laba beelood oo walaal ah. Arrintaasi saameyn bay guud ahaan jamhuuriyadda ku yeelatay, dareenkaygay ku yeelatay, waxay ku yeelatay damiirkayga. Waa takaliftay ee keentay inaanu halkan nimaadno annagoo issoo xilqaanay. Waxaan doonanaa in intii Ilaahay nagu asturo karo nagu asturo, oo Ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno uu noo fudaydiyo. Annagoo ah halabuurka Soomaaliland, waxaanu safar boqolaal kiilomitir ah u soo soconay si aanu doorkayaga uga qaadanno ergada iyo nabadaynta shaqaaqada soo noqnoqotay ee ka dhacday guud ahaan ama gaar ahaan deegaanka ceel afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu la kulannay qaybaha kala gedisan ee bulshada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday cuqaal tahay, dhammaantood si fiican oo wanaagsan oo niyadsami ah bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu insha allahu maalmo u joogi doonaa ama muddo aanu u joogi doonaa in aanu karaankayga ka qaadano isu soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee uu shaydaanku ka faa'iidaystay. waxaanan guud ahaan ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliland in ninkii fadhiyaana uu kaco kii taageenna uu ka dhaqaaqo. mushkiladda halka ka bilaabantay waa mid guud ahaanteen saameyn weyn ama inooda saameynaysa. annagoo u soconay hawsha iyo dhibaatada dadka walaalaha iyo shaqaaqada ka dhex timi, annaga sidaa nimanka iga horreeyeenba sheegeen, cidinama waddo dowladinama isoo dirsan, damiirkayga iyo islaamnimadeeda iyo soomaalinimadeeda ayaana soo dirtay inaan halkan nimaadno.
markale waxaan igara mahadcelinayaa dadka gobolka dadka gobolka jooga iyo magaalada aan ugu nimaado dad jecel nabada waa dad jecel oo raba in arintan ay soo afgoodo si fiican baa inoo soo dhaweeyeen maamul ahaan uqaal ahaan shacab ahaan cid kasta oo halkaas aanu kula kulannay iyaguna wanaag baanu kula kulannay سعيد موسى فرح تلفيشك عالمي بدعس تيفي عاري قابو